ayeeyadi awrolo abdi ali oo 95 jirta baa leeyahay oo magaalada muqdisho uu soo keenay oo uu keenay suu indhaa ugu jeexo indhaa lagu qalo oo gurigiisa joogta baa ka muraarad dilacday wiilkeedu wuxuu sameeyay in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeya baasaboorka kii ah ilaashad bay ka tahay axmed madobe ah raali gelisid saa u soo noqotid bay ka tahay laakiin wallahi maadan Soomaalida dib ugu soo noqonayn ani waxaan leeyahay baaq baan diraya baaq aan dirayaana waxa weeye reer muqdisho kaca isna xoreeya farmaajo waa fashilmay hawiyo kaca hawiyo kaca xilibaan sacadiyo waxaan leeyahay hawiye shacabka hawiye waa dad dowladnimada jecel weyn waa dadka Soomaalida isku haya weyn Soomaali oo aan hawiye lahayn waa hor kala dhaqaaq leh warna Allaah sheedaa ku yaala waa idin salaamay waxa la yiri xaqa hadii afka la qabto feeruhu ka dilaca xilibaan ku sheegi xasafriin bila baxay ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo shalay nabad u balawaara oo ummada Soomaaliyeed adeegeeda ku hawlan oo wixii la soo qabtay ka xisaabtamaya waxa la qaban karo ka tashanaya doorasho sidii dalku u aadi lahaa wax iska weydiinaya ninkii sidii ilmo yar oo laba jir ah ama maxaa ku yiraahdaayey askari traffic ah oo wada la taago la yiri gawaarida kala hag frimbeega jeebka kala soo booday oo jagada uu maxaa ku yiraahdaayey fadhiyo iyo xasaarada uu xambaarsan yahay aan xeerin ee halka frimbeega weeq kaga siiyay oo ummada Soomaaliyeed ka naxday oo madaxdii dhagaxa jiray oo xildhibaanadii maciis ahaa ka sasiyay oo adduun weynaha ceeb iyo waxaan arag inuu ka soo jiiday ninkii markii baynu niri balaayaa doonaysaa jawaabteeda meel kale alaha kaa siiyo markii baynu niri meel fog ba alla kama siin gurigiisa bay ka bilaabatay ayeeyadii caawrolo cabdi cali oo 95 jirta baa la yiri oo magaalada muqdisho uu isagu keenay oo uu keenay suu indhaa ugu jeexo indhaa lagu qalo oo gurigiisa joogta baa ka muraarad dilacday wiilkeedu wuxuu sameeyay markii warku soo gaalay Soomaali war iskuma seegara iyadoo islaantii ka naxsan oo xal aan laba indho saarin bay saaka waxa ku warashay in magaalada laga abaabulay mudaharaad lagaga banaanbaxay xildhibaanadii dan lay ahaa ee wiilkeedu ku jiray ee shalay mahadhada dhigay ee dawladda lagu taageerayo qaranimada lagu taageerayo islaantii halkii bay soo gurguuratay sawirkeeda halkaa idinka tusay halkii bay soo gurguuratay calan bay soo guntatay maxaa ku jiraahday waxa soo qaadatay tabeelli sawirkii madaxweynaha soo qaadatay dadkii banaanbaxay ka qayb gashay dadkii banaanbaxay banaanbaxay bay ka qayb qaatay war video kana la sii sheer gareeyo jalaalkay dadka ku cusub wararkay soo helaan subscribe saare like tana cidii jecel oo warkaa ka heshaa soo taabato marka cawralo ayeeyadii ayeeyadii baa saaka banaanka ku soo dhacday waxaan marka ummada Soomaaliyeed u sheegayaa iyadoo isagaa daba joogay maanta dhan wuxuu tacab ku bixinayaa sidoo guriga ugu celin lahaa waa ka diiday baa la yiri miyuu dilaa ma islaan 90 jirtuu dili karaa oo celin karaa waa maya maya bay tiri dadka Soomaaliyeed baa la dareenahay dadka Soomaaliyeed wuxuu baxo baa baxayaa bay tiri yaa ummada Soomaaliyeed baan tusayaa wixii ah halkaa la tagtay inaysan qaban oo aan kula qabin ayeeyadii banaanka saa ugu soo dhacday magaalada muqdisho maanta dhan haba dhinac u socota waa ayadii indhuhu waa daciif isagaa muqdisho keenay marka waxa weeye dalay dadkii oo dhan baa dhacay afar xilibaan oo dalaya oo waxa weeye maxaan cunaa oo jeebkooda la caqli ah oo jeebkooda la fila oo ummad Soomaaliyeed horumarkeeda adeegayn oo wanaageen adeegayn oo magaceed aan hagaajinayn ee u socda aniga dadku waa ka ilbax anuu ini farmaajo iyo dawladdiisa anu wax gaar ah ku qabo iyo taageero gaar ah u haya ma jirto laakiin waxaan diidanahay magac dilka diidanahay war baarlamaanada adduunyadu waa wada xisaabtamaa wax waa la isweydiiyaa waa la xisaabtamaa waa la iscanaantaa wixii la doonaa la isdhahaa laakiin basar xumada isagoo heli kara inuu mikrofoonka qabsado madaxweynaha su'aal ummada Soomaaliyeed wax gal u ah isaga magac u kordhinaysa dawladdana waxa weeye la xisaabtan ku ah inuu kasoo jeediyo meesha isagoo istaahila inuu frimbi la soo baxo wiiq ka siiyo waxa weeye waxay ahayd waxaanan arag oo maqalbi ahayd baarlamaanada adduunyada waa la isku dilaa gacan baa la isula tagaa waxyaabo badan baa la isula tagaa laakiin waxa dadkaasi isku dilaa waxa weeye oo la isku canaantaa dad umadeed baa la isku canaantaa la isku dilaa yaa maxaa dalka u sara iyo maxaa dalka u hagaaga iyo dalku wadatana ku socda sax ma hay tanaa toosan iyagu laakiinse waxay frimbiga u yeerinayaan rabshada loo bahalkayay waa shilin weye shilin dan Soomaaliyeed ma wadaan horaa looga arki lahaa horaa looga maqli lahaa dan Soomaaliyeedna kuma jirto baarlamaan inta la tago ilaa arbusho oo la rabshayo kuma jirto waa leenahay odoy Soomaaliyeed baan hay wixii xun waa ay taabanayaan wixii xun waa ay taabanayaan ninkan waa nin ogaadeynaa la yiri
Soomaaliya kuma kuma dhalan kuma soo korin baa la yiri halka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa xuduud beenta halka lagu sameeyay buu ku soo koray sharciga jamhuuriyadda wuxuu dhigaya qof walba inuu dalka iman karo oo Soomaaliya oo maxaa ku raadaa inuu wax ka noqon karo marka dadkii Soomaaliyeed taasi dhibaatooyin badan bay ka dhaxleen baarlamaankii ka horeeyay waxa jira nin la yiraahdo Cabdibarre Jibriil baa jiray oo bicidiyahana oo majeerteena oo reserve area abka ab ku dhasho ku koray baa jiray reserve area wuxuu ka yimid Ethiopia kirka shaqada ka yimid baa jiray oo sidoo u soo socday baarlamaanka la yiri gal oo baarlamaankii markuu galay Xasan Sheikh Maalik ka soo waayay oo baarlamaankii kan ka horeeyay uu ka shaqay waayay baa jiray Cabdibarre la oran jiray qabyaalada iyo qurubka waxa wiilka afkiisa ka soo baxaya kan hadda aragta nabad iyo caan u ahaa marka waxa weeye dastuurka laftigiisa dib loogu noqdo weeye dadka dubka Soomaaliga ka ah laakiin maxaa ku dhahdaa dawladaha dariskeena la ah oo dhulka xoog ay kaga haysta ay soo korsadeen oo soo baritaareen oo baasaboorradooda dhabarka ku sita dabada ku sita Cabdibarre Ethiopia mustay kana kiyaatu mustay kiyaatu mustay waxyaabaha waxa dhiba geynaya waxa kamida baasaboorka yaa lagaala laaban ba kamida waxyaabaha waxa dhibta u sameynayo baasaboorka aad sidato yaa lagaala laaban ba kamida balki wuxuu dhibaanka ku ahaa Soomaaliyeed kuma qanacsana waxa weeye masito markaas wuxuu rabaa inuu dhaho dan Soomaaliyeed baan ka hadlaya marka dadka noocaas ah oo laba dublaha ah oo uur kara maxaa ku dhashayaha ka ah oo baasaboorka Soomaaliga asalka kan ajnabiga sita dushana Soomaaliga dadka noocaas ah in Soomaali ka tashto weeyo oo baarlamaanadii hore haday soo galay ka soo socdaa loo ogolaan weeyo dad badan baa xoolan doonaan Cabdibarre xiligiisa baa ka soo hadasho habaar qabeeriga aanu macaan aan dhalay baan ahaa macaan aan dhalay baan ahaa dad aan wuxuu sheegaa si uu xirnaa maqaaxri baan ka shaahay jiray maqaaxidaana way ka habaarayay oo ka hiifayay oo ka hugmayo lahaa imaanka alla ka qaaday baarlamaanka fadhiiso intaasan maanta awoodi maantana dadkayna hor imaadaan awoodaa marka xildhibaan Xasan Firimbi waxaan leenahay ayeeyada ayeeyada baa mucaarad kugu filan ayeeyada baa jawaab kugu filan waxa weeye waxa oo dhib wax u sameynaysa baasaboorka kiya ah ilaashad bay ka tahay axmed madobe ah raali gelisid saa u soo noqotid bay ka tahay laakiin wallahi maadan soomaalida dib ugu soo noqonayn magac iyo maamusna ugu yeelanayn kiyaati iyo wixii maxaa ku yiraahdaayay kula maca baa aadi doontaa insha allahu tacaala iyaga qalbiga kala jirta wixii noo ka keenayna gardaro iyo maxaa ku raalay dastuur qabya naga ah bay ahay haddana dastuurka la dhameystiri doonaa xildhibaana Sacadiyo waan ixtiraam badan u hayo oo maamo Soomaaliyeeda oo halka shalay ka abaabulaysay maxaa ku raahay wiyo kaca wiyo kaca ku haysta hawiyo kaca hawiyo kaca xildhibaana Sacadiyo waxaan leeyahay hawiye shacabka hawiye waa dad dowladnimada jecel weeye waa dadka Soomaalida isku haya weeye Soomaali oo aan hawiye lahayn waa hor kala dhaqaaq leh iyaga weeye cidda calankii buluug ah ka dhusha iyaga weeye cidda dowladnimada dusha ku sida oo lagu dulshaqeynayo iyaga weeye iyaga weeye cidda maxaa ku raahdaayay maanta dalku ka gooyla yahay oo ka bixila yahay oo ka dhutila yahay waa hawiye hawiye marka haddii xildhibaan maxaa ku raahdaayay uu ku kacay hadalkii ku kacayo Sacadiyo fikriye mahad Sacadiyo oo iyaga ka dhashay yaa oo 4 sano oo dowladdaasi jirtay maalin walba halka la soo fadhiyay kacoy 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 waalayna dulmiye wax la soo fadhiyay kuwaas baa hawiye maqli lahaa waa aragtay fiqi baa intuu iska daalay carad dadankii galmudug iyo kaalkacyay dib ugu noqday maha salaad baa meelo jaan cilmi dhigi lahayn marka Sacadiyo waxaan leenahay baarlamaanka kadi tag khaatumada khaatumada cilmi jooga cilmi taga ceeb laguma sagootiyo baarlamaankii oo dhowr bilood ka hartay inaan waxyaabaha foosha xun waa la soo fariistaan waa laga fiican yahay Siciir Cabdullaahi Dani Sacadiyo hadduu ku yiri xildhibaan baan ku siinayaa oo ku soo celinayaa kuma soo celin karo xildhibaanka carabsaaq baa boos kale dadkaaga iyo dalkaaga inaad u shaqeyso oo iyaga aad ku sharfaraatid oo ay dib ku doortaan baa wixii kaaga fiicnayd oo kaaga fiican tahay inaad Dani ballanqaad beero ku siiyay oo ku yiri xildhibaan baa ku dhacaya inaad maqashid taasaa kaaga fiican baa ku leeyahay cilmina cilmi oo maalintii hore tan waxa ku qaadatay yaa beesha sharafta badan ee madhibaan magac xumo u soo jiiday magac xumo xildhibaankaasi dawladdu ku lahaayeen saddex xildhibaan bay dawladdu ku lahaayeen inaa iyaga u doodo wixii xaq ka maqan u dhicso maxaa ku raahdaayay ma talaashto bay ahayd maalin dib uguma soo noqon maalin dib uguma soo noqon maalin dib uguma soo noqon adigana dani baa intii in leeg ballanqaad beena ku siiyay laakiinse beesha sharafta la ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa inay barid dhulka ku dhufataa ka rajaynaynaa oo dad istaahila oo iyaga mateli kara oo wuxuu qaban kara ay soo dirsadaan maxaa ku yiraahdaa dadka Soomaaliyeedna wuxuu geli karaa inay soo dirsadaan baan ka rajaynaynaa nin kale yiraahdo Xasan Firimbi oo iyo iftiin baaso ka cawramle oo uu soo dirsaday Axmed Madobe
أفرت لبنا الدنيا بصوت الصدي لبنا أحمد مدوع صوت الصدي سعدية علم الدنيا بصوت الصدي أو وحي دقي دم ليهين دني تاجر بيش هذي كم هيستان دجانو ذي دبو كمان نقول وحبا وما قبل وحي سليين دني وحوي إنتو إذا ليا وش قدينا دب هيني سعليو لبنا كان ترى أحمد مدوع صوت الصدي وافتين باستو كان ليه هاي لغة باستو عليه يو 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 حسن فريمبي لبنا أنا سجى صوت الصدي مركا أحمد مدوع صوت الصدي أفرت منا دت كودي وحما قبل دجان لقى صوت درت دبو ما يجين دبي كمان نقول ومن سوالي ما يعني ما مسك ماله وما أنت لو دودي ما يحلو صوت درت ماله مركا أحمد دوبي الدنيا بيسك قضية أحمد دوبي الدنيا بيسك قضية واحد إسك قضية ومن سوالي الحمين تير إسك قضية مركا دتك سوالي دو حلينا أي أفرت على اللبان الجار هالجوه بليه أي صوت درت صوت درت صوت درت سدينا ورمدي سوالي جنعة أوكيته ورمدي سوالي وحاسه أوكيته أو محاك ما قعدلك أنا فرما جو دودي ميو خيره دودي ميو دولت سوالي دول لكن قرني ما ربع نام كأي كلا دميتها ما أنت إلهين هل لقوسه دوله هل ما جمع حبيو بقى حماي بقى حماي مركب وحى أفكار كبح يا أيدك سوماليين وأبتهين أيدجستان أدرى هذا كده عن أو قريها أو برتان أو دولة دي لقى هري بعضه يا بقى يا هوجي إن يا هوجي إنه بقينا إن يا بربر يا سيف وور يا وحى لقوسه دوجني أي دبنه كل ذي يعني مركب وحى ويا وحى كحماي إيه اللي فرمان جينا ما تغيريو تغيرنا وما هيو بحال كل شخص كله ترى مراقب سموه كلية دولة إني ما لا أسير خلدن يا لو باب إنا يو باب محال كل هذا إيه بنقطع ماي ورها دي دتك اللي بعد ما ضحى أو حسانة ضحى أو بهرمان كفدي أو مدحوينا هرتاجنا أو ميكروفون كأنت قبصلا وحي دوران كل هذا كري هدي أي سيدا أقدر ميا أو محاكوا له ذا يي أي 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 كعكوا هذا يفوض هذا يوحيابها ما يعدلك أبهرمان كده سمين يعني وردتك عن حسان الدر هين وردتك عن بهرمان تيكرن وردتك فرماد تي في هنا كأكان ما هاء أنسك الأوحى على سكرن تدك محاك الضوء معاه الضوء صوينا إسبارين دكتور الموضوع إسبارين دكتور صار الموضوع صار الموضوع هنا في الصومال حب ودعه صدتك الموضوع بردتك الشعب كأبا أمصر كوي المشاهد قادرين متكستشن كل دولار وعشورتي دتك مساكين ده بابل والبوصل على دتك الصومالي ده شنشن دولار أيمانك كوكا ديان بلا حربية يا أو كربك مدة ولا أيه يجون الشنك وبوصل على عيسى هاي بل واحد يجري بل جد تفضي سيد الدروس أعرف اسم حالي قمني بل دتك عندما نرى أها أو جيفة أو جقي أو شنشن تكون إحسانة دكونا بعد دول النمط الصومالي يقول لغة هي أو مجاء أو بحرية بل محال يمل يمرك كوي قطران سوء رقمية مرك سيدي أو رقمية ورسينا على الدولة ده مالنا عنك شاهد سوء رقمية هدي دك نوعها أي سوء رقمية سوء رقمية ورقفك مقدشة جوغة أو مغلية مدرقانك أو أما بيدما جوغة أما كسماية جوغة أما قروة جوغة أو صبحي هدو عن جيلا عن الدهر كي عن قدو مير وقبسرين ودك سوء رقمية سيدي أو رقمية وروحنا دتك كحشرة إذا لا نهي إيمانك الله يديك قال دتك كحشرة كحشرة دتك إيمانك الله يديك قالوا سلدة عسيرتان جابك كائدين بنان شدام ببيحكر دولة سومالي ما بيحكرته عد كلام ما بيحكرته دتك سومالي عيال بدرولة كبيحيان ملة كفر يستعيد الله يه دني يا أحمد ملابنا كبها يدين طلن والله يدين ملوك جاري أحمد ملابا يدني يو أما فريم بيسود ديبة أنا فريم مسؤول ليه؟ أما صاحب أرتما، أما الدولة تصوب عليه الوجه الجرة، تري واسعتي، واسعتي. إذن كله إذا كتجي، إني كله إذا كتجي. إلا هراد نكود ليه؟ إذا كله هراد نكود ليه؟ دت كصوماليات وعقولات ليه؟ دولة نمو باي ما بلانا، دولة نمو. إني فرما جلور بلور بوه هرتاي. حدود جوجو يهدود سج. إنك دولة نمو لا هم وعيو مش، لا هم وعيو. أمده ويا يمار. ساسا كاير العمل، ساسا دولة نمو. وأنت هراء صعطوي، هراء هراء وعند صعطوي، هراء دلنا لوجودن بعصبار قنت يقول هايسته شيشية ولا كركالة معك رادن صومالي كشقينن أيه يويكون ما أنت أي كوسو ولا بنا بحياة وهسليهن هسليهن وجيل أرديق وجيل أرديق واقبتين واقبتين ووجيل بتوي أرديق وجيل أرديق مركب ساسا نوبلان بلنا دولة نمو إن الدغدة دولة نمو هراء الله صعني يا هراء هراء الله صعني يا ومشرح يشيل كل بويد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.